degmada daara salaam ee gobolka marodo jeex waxaa tagay wafdi culus oo ka socda xukuumadda somaliland iyo xisbigeeda kuwaasi oo goobtaasi u tagay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashada fudud ee nagu soo haysa ugu horreyn waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasibaddaasi ba adduunka jooga intaasoo waxbaynu horta iska leenahay macdantii iska dhaaf macdantii weli maynaanu dhicin bal intaasaanaynu madhin karahayn oo dunidu kuma jeeran doontaa ooy kuu iman doontaa oo adiga lagu shaxaadi kaarka waxaad qaadan kartaa oo kaarka markaad qaadato waa qof u hiiliya cidda doonaysay baa tahay qof u hiiliya cidda doonaysay baa tahay soo ma doonaynaa inuu muuse soo bax ma doonaynaa hortu ma doonaynaa inuu soo baxa muuse waxaynu ugu hiilin karnaa kaarkaynu qaadan waxaa isaguna dhankiisa goobtaasi hadalla ka jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada hargeysa maxamed cali daaro maareeyihii hore ee wakaaladdaasi axmed cali dable dalada ruweyda aad baan u salaamayaa runtii waa dalad aad u firfircoon waxqabad badan leh aadna waan ugu faraxsanahay maanta inay haweenihii daara salaam isku raacaan inay midoobaan oy masiirkooda ka taliyaan maanta waxaa lagu tartamayaa waa mustaqbalkii waddanka waa masiirkii ummadda waa goonistaagga somalilan ee wax kale laguma tartamayo daara salaam iyadoo dhan meel bay tahay waa la wada ogyahay waa xisbiga kulmiye waxay taageersantahay mujaahidkeena muuse biixi cabdi iyo xisbiga kulmiye runtiina waxaan filayaa mujaahidku inuu halkan ka soo jeedo oy maanta degmadu tahay ta sharaxan iyadu maanta degmadaa sharaxan gobolka hargeysaa sharaxan yacni arrinka doorashadu maha arrin iska ciyaara waa arrin taabanaya mustaqbalkaaga shaqsiga mustaqbalkii caruurtaada waxbarashadii caruurtaada mustaqbalka somalilan dhammaantiinba marka waxaa waajiba waa in la wada qaato kaadhka xusbina waxba tari maayo degmadana waxba tari maayo daara salaamee waxaynu isku ognahay beertaydan daayeerka ka ceshanaya oo kaadhka loo qaadan waayaa oo doorashada loo geli waayaa waxaan idin leeyahay kaadhka qaata ugu dambeyn waxaa munaasibadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda somalilan axmed faarax cadare kooban ku ganay shacbigii tirada badnaa ee duganaya dhawaqa mas-uuliyiinta u soo boqolay ee socdaalka kula jooga tahay waad haysataataa dadka intii qaatay haddii aanaynu kaadhkii ku bedelanin dad badan baa u haysto miyiga jooga ama bannaanka jooga oo moodaya inay diiwaangelintii sameeyeen dabeeta maalinta diiwaangelinta dhacda ee la foodayo iman doona warqaddaasi shaqayn mayso waxay shaqayn doontaa waxay shaqayn doontaa sabtida marka laga bilaabo komishinka wuxuu bilaabayaa degmooyinka goobihii inoo keenayaa way ka fududahay sidii hore tii hore waxay ahayd maalintoo dhan kiiba taagnaanaysay wakhtigaa dheeraa kombyuutar baa la isticmaalayay layr buu u baahnaa mar buu leyrku tegayay maanta way ka fudud tahay hal daqiiqo buu qofku qaadanaya hal daqiiqo cabdisamed cali axmed star tv hargeysa